maamulka SSC qaatuma ayaa sheegay in Faisal Cabdi Bootaan la dhigay xabsiga lana horgeyn doono sharciiga. Hoggaanka maamulka SSC qaatuma ayaa sheegay in maxbuus Faisal Cabdi Bootaan in ay la wareegeen laamaha amniga iyo cadaaladda maamulka SSC qaatuma. War saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka qaatuma waxay ku sheegeen in Faisal Cabdi Bootaan la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood. Maamulka waxa uu sheegay in dhammaan maxabiista kale inta bad qabta la geeyay xabsiga magaalada, kuwa dhaawaca ahna lagu dabiibayo isbitaalada. Hoggaanka maamulka SSC qaatuma waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka u sheegay in uu ilaalin doono xuquuqda maxabiista sida ay qabaan diinta Islaamka, xeerka dhaqanka Soomaaliyeed iyo qawaaniinta caalamiga ah. Faisal Cabdi Bootaan ayaa ku eedeysan in uu mas'uul ka ahaa madaafiic lagu garaacay magaalada Lascaanood maadaama uu yahay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee aagga gobolka Sool.